وعليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal kiliibka wuxuu iga soo gaaray walaalkay Shariif Cabdifataax Shariif Mahdi jazaahullahu khayran wadanka Imaaraadku ku nool yahay waa nin sheekh ah wuxuu u shafaaca qaadaya labada wiil ee Soomaaliyeed labada wiil waa lala tacaalay taqriiban lacag 20,000 ilaa iyo $30,000 u dhaxaysana way ku baxday haddana Turkiga ay joogaan meel ay ka noqdaanna ma joogaan haddana waxaa la yiri si operationo kala duwan loo sameeyo oo labadaas wiil loogu guuleysto in dhanuun ay isugu baydhaan oo sida hadda la cadeeyey inay rag noqdaan ah ilaa $40,000 baa loo baahan yahay baa layidhi waxaa idanqiyey runtii oo itaabtay oo haddii aan waxba ka geysan waayey aan doonayaa inaan codkayga ku kabo inuu yidhi dadkii isxilqaamay iyagu awooddood intaasay noqotay laakiin mayna quusanina waxay yidhaahdeen bahweyn Soomaaliyeed oo ahlu khayr ahaad ka dhalateen ee arrinkiina u bandhigta walaalayaal waxaan idinka codsanayaa arrinkaasi inaan la dhayalsanin anugu waxaan isku dayayaa insha allaahu ilaa 1,000 qof inaan gaarsiiyo fariintan 1,000 qof hadduu qofkiiba bixiyo $45,000 bay noqon hadduu qofkiiba $100 bixiyana 100,000 bayba ku dhadhawaan ama waaba 100,000ba haddii ay 500 oo qof min 100 bixiyaanna iyadana 50,000 bay noqon laakiin arrinka uu Shariif Cabdifataax tilmaamay unbaa xoogay caqabad noqon kara waa inuu qof walba og yahay dhibaato weyn oo wax ka qabad mudan arrinkaas yaysan inaga celinin inaynu iskaashanno inaan danta guud ka wada shaqaynno markaasay midda gaar ahaaneed xallismaysaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baad ku wada abtirsataan kulligiin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa laa lagama hayo gaal iyo muslim inta wax la weydiistay maya afkiisa lagama hayo isagoo mararka qaar aan guryihiisa dab laga shidi jirin xaaladiisu ay kala gedisnayd marka yaa axbaaba rasuulillaah waxaan kaa codsanayaa baaqa walaalkeen inaad ka jawaabtaan oo si maaragtay ixsaan ah iyo walaaltinimo aad uga jawaabtaan ilaahay carshu raxmaanka hoostiisa sadaqadaas ku harsanaysaan waa sadaqa qarsoon oo wiilashii ma naqaano dadka la siinayo ma naqaano ninkaa sheekh ahaa nala hadlay isagaa wakiil nooga ah sadaqa qarsoon wey oo carshiga ilaahay lagu hoosarsanayo insha allah haddii ay $50 ama $100 kaagu i weydo isku day naftaada ku barbaari inaad kiliibyadan oo dhan intaad isku qaado sawirada iyo kiliibka walaalkay Shariif Cabdifataax iyo kayga intaad isku qaado insha allaahu isku day ugu yaraan in aad 12 qof aad gaarsiiso 12 qof insha allaahu waa un laga heli biidhn illaahi tabaaraka wa tacaala wixii adiga lagaaga baahnaa insha allah walaa taxaabuuna calaa acaami lmiskiin walaa yaxubuuna calaa acaami lmiskiin qiraa'a kale ilaahay waxaan ka baryayaa oon ku kabayaa ducadii shariifka inuu sabab nooga dhigo in aan dhallinyaradaas badbaadinno lama ogin inay noqon doonaan madaxdii berito muftiyaalkii berito dhakhaatiirtii berito ee siyaasiyiintii berito bayloojyadii berito waxa weeye hal qof ninkii badbaadiyana fakaannamaa axya annaasa jamiican ilaahayna waafajiyo allahuma amiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi